بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعنو ونقصنا الدافد يالكسو دوادا وروحانو عرضي سمالو دكتية عالم كإنت ذيك الذي كايني وركا وحسيت وصو قد ونسان شاشة التلفزيون عالم جيستا تي في عرنتو كلي هاي مقالدها الجيزة هدي إباه وإن رالك نقضو حل لسوع التينية أنيقو محمد البدري محمد صماليا قد بدو قدور كرون وركنا نوحا كميدا madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta ka qayb galay tartanka geela ugu caanaha badan Soomaaliland madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa galwsheey ka bixiyay dhibaatooyinkii ay ka geysatay deegaanada Soomaaliland dawladdi kaankeed siyaad barro hoggaaminayay sidoo kale intii tabintan socotay waxaan ku heegina hay'adda xuquuqadanaha ee Amnesty International ayaa soo saartay warbixinteedii sanadlaha ahayd qodobada ugu waaweyn akhbaaraadka caalamka iyagana waxaa ka mid ah tirada dadka u dhimanaya xanuunka coronavirus oo sii kordhaysa iyadana warbixin arrintaasi ku saabsan ayaynu eegina sidoo kale dalka Canada ayaa ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono barnaamijka diin caafinta ee dawladda federaalka Soomaaliya intirna qodobadaasi qodobada kale daawad yar u gudagrin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa